in badan oo kamid ah jaaliyada soomaaliyeed ee kunool dalka mareykanka waxa ay hadal hayaan arrimaha la xiriira go'aan uu dhowaan soo saaray madaxweynaha cusub ee dalka maraykanka donald trump kuwaasuu la xiriira qaxootiga sharciyada socdaalka iyo arrimo badan oo muujinaya kala qoqobnaa bulsho waxa uu dhowaan joojiyey inka badan toddobo dal oo dhammaantood ah dalal islaam ah inaysan dadkooda soo geli karinin gudaha mareykanka iyadoo isla xilligaasina soomaaliya lagu celiyey in ka badan sagaashan ruux oo soomaali ah haddaba arrimahaasi iyo kuwo badan ay wax ka weydiiya qaar kamid a hogaamiyayaasa jaaliyada hay-adaha qaabilsan qaxootiga iyo barayaasa jaamacada hayo hadaba araamj yaanu garmaaasiaboam aumamataiwbarakatudhammaantiimba dadka meeaga daasomali waxaaaadugu mahadnaqaa tv oonasoo boodaxaiingsoo booda ooraba ina wax ka ogaadaan amarka cusub ee kasoo baxay madaxweynaha maraykankaua saabsan ddkqoxootiga wadankaaim waxaan rabaa inaan ushego dadka soomaalida ah runtii hadda maanta waxaan ka qayb galay shir muhim ah oo looga hadlayay arimahaas oo dadku oo ayna ka qayb galeen hay-adaha dadka keena ee qaxootiga church wold serviceka jeish family serves iyo dowladda maraykanka ehay-adaha localka ah oo degmooyinka yaga iyo gobolka yaga dadwaxaa kaloo ka soo qayb galay iskhuulada columbus public schoolska waxaa kasoo qayb galay dad aada u fara badan oo daneeya dhammaantoodna runtii dewaxay ka fakarayeen sidii wax looga qaban lahaa ama mxaa la dadka loola xihiiri lahaa loo wargelin lahaa madaxweynaha maraykanka ee cusub e donald trump ayaa wuxuu soo rogay emamnuucis uu kusoo rogay dadka qaxootiga ah ee caalamka ka imanaya meeshay doonaan ha ka yimaadeen afarta bilood ee soo socota wuxuu amray in wax qaxootiya aan dalka maraykanka la keenin wuxuu kaloo amray in xilligaas waxay ka dambeya toddoba dal ay si gaar ah dadkooda i loogu hayo oo wuxuu leeyahay dadkaasi wadamadaas ka yimaadaa sharci ma leh warqada ma leh qaab lagu tixraaca ma leh wadamadoodanaa aragixisaa ka jirta sidaa awgood qof kasta oo ka mid a dalalkaas oo qaxootiyaho imanaya waa in laga fiirsado qaabkii keenitaankooda ahayd oo la mamnuuco ilaa yo qaab loo dejinaoloo samaynayo dalakaas waa kale yihiin soomaaliya iiraan yaman libiya suudan ciraaq intaasyihiin iyoradamaa ayaga ah wxa wadamo uuleyahaarggixisaa joogta marka barnaamijkii qoxootigao dhan buu sidaa ku joojinayaa wuxuu kalo bilaabay oo uu ka shaqeynayaa barnaamijkii dib ucelinta iyo tariilka

إيه إيه no in dalkaaga adwaxaa kaloo arrinkan aad u saamaynaya dadka halkan jooga oo aan weli noqon maraykanka oo sharcigaan qaadan haddii uu gala dembi waxawey qofkaas si degdegabaa loo celiny wadanasilogu celinaya hadduu horay dembi ugu jiray sidoo kale wawy waa sharciga waa qabanaya haddii qofkaas isaga ah uu waxado ama wax tuugaa lagu qabto oo dowlada hantideeda uu dhaco ama been uu ka sheego sidoo kale sharcigu waa qabanaya waa la celinaya haddii uu business leeyahay oo wax isdaba mariyo sharcigu waa qabanaya oo waa la celin hadii qofku uu maaaa naagtiisa ama xaaskiisa ama uula diriiromloo yaqaan ay timaado sharciguwaa qabanaqofuunodomaahansidoo kale qofku hadii asagoohaystagreen ardataa sharcigu waa qabanaya hadduusan qofku usan ahayn macnaheedu waxa wey qofka soomaaliga ahu waddankan wuxuu ka mid yahay inuusan soo geli karin ilaa iyo maxaa ladhahdaa aamar dambe sida ka muuqata waddankan waxaa jiray ta kale oo arinta kale oo uu trump keenay hadda ah waxaa magaalooyinka qaar ka jiray waxa la dhahoo sanctuary city oo magaalooyin loo ogol yahay in dadka soo galootigihu joogaan ayagoon sharci lahayn oo dowladda federaalka aan loo sheegin hadii la qabto ayagoo ama baabuur wada ama ayagoo meel kale tegey

arintaas buu wuxuu ka dhigay arrin amniga maraykanka ee wax looga qabanayo u sawiray inay tahay eedhibaato fara badan bay marka runtii ku tahay dadka soomaalida ah oo ama halkan sharciyada waaweyn aan ku lahayn ama qaxootinimada inay ku golaan doonayay ama sida sharcidarada inta ku yimaada sharciga inay halkan araadaka raadsadaan kutalajirintabadhibaat kutahalkani waa xarunta lagu caawiya qaxootiga iyo dadka soo galootiga magacaygu waa angel ky balmer oo ah guddoomiyaha hay-adda cris waxaan maanta ka hadlaynaa amar ka soo baxay madaxweyne donald trump in kastoo aanan haynin macluumaad deeri ah haddana waxaan filayaa in uu saameyn ballaaran ku yeelan doono

fadlan ogow go-aankan wuxuu hakin karaa socdaalka dadka qaxootiga ee asalkoodu yahay soomaalida waxaan ogahay in aan taageere ka heli doono bulshada sidaa aan ogahay in badan ayaa kasoo horjeeda amarkan waa in aanu la xiriirno xubnihii aanu doorannay una sheegnaa in aan taageersannahay qaxootiga iyo isu keenidda qoysaska kala maqan arintani kama turjumaysa qiimeheenna maraykan waxaad moodaa wakhtigan hawshi iyada ahayd waxay gashay amar cusub baa soo baxay oo la leeyahay dadka keliya oo waddankan imaan kara oo loo yeeri karo waxa weyaan dadka diimaha haysta oo ku nool wa diimaha haysta laga badan yahay oo ku nool wadamada maxaa la idhahdaa ku nool macnahedu wax weyaan waxaa prioritiga la siinayaa toddobada waddan oo muslimiinta ah dadka ku nool oo ciristanka ah maxaa le yadaa marka waxaan idinku idinka codsanaya e oo tala idinku siinaya oo baarlamaanka soomaaliya tala ku siinaya maanta runtii e qof iga xoogaalsanoo soomaalia waa yar yaho maraykank ku nool in aad madax wanaagsan waddankiinna u doorataan inaad ummadiinna ku maamushaan sida ugu wanaagsan in dadka soomaaliyeed loo sheego o dhulkooda la jeclaysiiyo wadaniyad lagu abuuro lagu abuuro midnimo in dadka soomaaliyeed la heshiisiiyo in la garto in waddan waddanka fiican lama arko waddan walbaa bad buu leeyahay dhul buu leeyahay beer buu leeyahay in la helo hogaan fiican oo dadka u tilmaama danahooda hogaan fiican oo garta midnimada soomaliyed qiimaha ay leedahay hogaan fiican oo tusa in bannaanka lagu ordaya aysan qiimo lahayn soomaalida go-aamadan uu gaaray madaxweyne trump ruti saameyn aad fara badanbay ku yaalan doontaa kuwa dalka dibadiisa jira ee doonaya inaymaadaandhbaata ku tahayuwahalkanjooge arcidaradaujoogdutaaqaar tiaqaar kalena inla tarxiilo baa lagu tala jiraa arinta ugu weyn ee dhibaatada a runtiiwaadadka qoxootinimada ku yimid ama green karka haysta oo maraykanka jooga haday dalka ka safraan waxaa laga yaabaa inuu u diido trump inay soo noqdaan sidaa owgeed garyaqaanadu waxay dadka u sheegayaan aan green karka leh ama aan lahayn basaboorka weyn sharciyo yar yarinta qaataan inaysan dalka ka bixin hadday ka baxaan xuduudda ama kanada ha tageen ama soomaaliya ha u safreen ama meel kale ha tageen qofku hadduu soomaali yahay oo dhalashadiisa weli ay soomaali tahay oo uusan dhalasho maraykan qaadan waxaa suuragal ah in loo diido dalka maraykanka inuu kusoo noqdo marka arrimo badan oo dhibaatooyinah ayay gaysan doonaan talooyinkan io go'aamadan uu soo jeediyey e donald trump esidaa daraaddeed waxaan dadka soomalida u sheegaynaa xaalku tii hore waa soo dhaafay guryihiinna dhista wadanoolaada heshiiya walaalooba waddankan muddo fara <muchas> badan baanu ku noolayn madaxweynayaal badan ba iyagoo xukumaanu soo <muchas> joognay e anagu dowladan wadnkan wa waddan maraykan <muchas> <muchas> waana wadan weyn

todobada ah oo la magacaabay iyo wadamada deriskanala ah sida mexicoo kale y derbi dheer la dhisayo waxaa intaa soo raacda oo runtii aad muhim a inaan ogaano imaatinka sharcigaanu inaanu siday sahalka annaga noogutaa dadka soomaalida in lagu qabto sababt waxa weyaan in badan oo inaga naga mid ah ma ay fiiriyaan had y jeer sharciga ma fiiriyaan waxayna keeni kartaa khatar bay u keeni kartaa caruuraheenna iyo reereheenna sidaadaraadeed waxaan idinku dhiirigelina inaad ka fejignaataan inaad haba yaraatee waxa loo yaqaano froodka ama la yidraahdo waxisdabamarinta inaad ka fogaataan haddaad ganacsi ku leedahay maraykanka hadaad ku leedahay maxaala dhihi jiray dad xiriir la leedahay hadii aad tahay dadka welfaireka qaata hadii aad tahay dadka iskuulada dhigta hadaad tahay wax walbaba in aad is-ilaaliso hadii aad tahay emmigrant oo d in9 or haysa am green kar haysatoa inaad is-ilaaliso waxaa ka mida waxyaabaha e runtii ah dhibaatooyinka dad kala maqan baa jiro soomaaliawaalidkii xagga jiro imiinajoogaan ama ilmhi aga jiraanwaalidki akanjoogo dadkaas isu imaanshahoodii waxay gelaysaa caqabad e, baa soo waajahday oo dhibaata e, e, ku tahay dad badanoo soomaaliyao meelo badan ku rafaadsan baa jiro qaxooti ah ama kenya ha ahaato ama yaman ha ahaato ama syria ha ahaato meelayow kaloy ka imaan lahaayeen ha ahaato dad wax marmaray oo howlahoodai u socdeen dadkaaso dhan caqabad inay geli doontaa laga baqayaa marka runtii dhibaato fara badan oo soomaalidu ama maraykan ha joogto ama meelahaas kale ha joogtee ayay ku tahay soomaalida maraykan joogtay oon sharciga weyn lahaynba ha ugu sii darnaadeene waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa culimmada soomaaliyeed ooan wada shirnay oon ka hadalnay arrinkan meeshan colombos oo aanu si fahfaahsan uga hadaay in ay muhim tahay in lawada jiro lana wada noolaado waxaala aaabulashirirkaoo ay isgu yimaadeen dad aa faraba oo dddoodad arabaan oo laga hadlayay iuulada oo laga hadlaay waxyaalaha dhici kara iyo sidii looga gaashaaman laha taa oo runtidadgwi al dad aymaaewagarad anaguna aanu ka qaybgallay loogana hadlayay waxyaalaha suurtagalka iyo waxyaalahaan suurtagal ahayn nina dowlada kama hor imaan karo dowladu sharciga ayaa soo saartay madaxweynu sharciga asiga soo saaray anagu dad maraykana baanu nahay laakiin waxaan idinka codsanaynaa maadaama arrinkan uu yahay arin aan sahlanayn soomaalidu dhul bay leedahay dhulkiina ha ka cararinina dhulkiina dhista heshiiya oo dhexdiina ka heshiiya meeshan waa meeshii loo soo carari jiray adduunkao dhan uu soo carari jiray hadduu ah ama yurubha ka yimaado ama afrikaha ka yimaado ama ruush ha ka yimaado maraykan baa loo soo carari jiray mamnuucista dadka qaxootiga ah ee maraykan imanaya mar uu ka hadlayay madaxweynaha trump wuxuu sheegay in afarta bilood markay dhammaato oo xanibaada ah dadka ugu horeeya oo ahmiyadda la siin doono oo maraykanku u tixgelin doono inuu soo qaado ay yihiin dadka kirishtaanka ah ama masiixiyiinta ewadamada carabta jooga sida ciraaq iyo suuriya iyo wadamadaas dadka uu sheegay in lagu dhibaateeyo oo laga tirada badan yahay dadkaas inuu mrata soo horqaadi doono marka waxay u eg tahay siyaasadiisa arrimaha dibadda inay ku salaysan tahay waxyaabo ay ka mid yihiin arrimaha diinta arimaha midabkaoo kale tusaale ahaan oo dadka cadaanka ah imaanshahooda ma aha wuxuu diidayo asaga xaaskiisu sidaan ognahay waa naag dalka soo gashay hooyadii sidoo kale dalka waa timid maahan qof ku dhalatay cadaan inay yimaadaan maahuu diidaya waa mexikaanka iyo soomaalida iyo muslimka iyo dadka aan wadamadaas <muchos> kaleka in imnhoodawmida kale dhaqaalaha hantida ay leeyihiin wadamadu ayaga laftooda kala doorbidaya tusaale ahaan halka uu soomaaliya iyo suudan iyo ka beegsaday wadamada taagta daran wadamada muslimka ahoo xooga leh sida turkiga sida sacuudi carabiya wadamadaasoo kale indonesia oo aduunka uga muslim badan muusan beegsanin sababtoo ah ama waa wadamo dowlado fiican leh ama waa wadamo dhaqaalo leh oo sacuudigaoo kale laag aad u farabadan bugashada dalka maraykanka saga laftiisa wadamada carabta qaybo kamidhu hanti farabadan ay wa uga jiraan marka wuuu fiirinaantiwriaidawidiinwayaabaasoo dha sago egay tixgelinaya ayuu dadkii qaar beegsanaya <Tippett> in dadku ka shaqaysan karaan wax walbaba sidaadaraadeed dadka soo tahriibaya oo badaha kusoo dhacay waaaleeyaha jooga meeshaan hadda xaalkeedu waa inti waxnoqonaaan oo dowlada maraykank ay go-aan kala soo saarayso yaan bada lagu dhammaanin somaalidu hady jeer wama maqashowaay yidhad waasoo taab soo taabaninwaayado dabwadarsidaadaraadeed waxaanku dhiirigelnaa madaxda soomaaliyeed hadday ahaan lahaayeen ama dowlad gobol ha noqoto ama mid qaran ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto in dadka la dhiirageliyo oo lagu dhiirgeliy laihad soomaaliyay dhulkan adinka iskaleh maraykankii la aadi jiray waa dhammaataywaqtigeedii nin walbana nolosiisii iyo gurigiisiibu ku noolanuna baaa waaarkjirmaanolaanjirianwaghortiwabagurigis iywujdaradd naftiina aamin ilaaha aamin dalkiina aamina hesiy nin walb nika dr kul hi ni walb nika ib h nin walba ninka kale oo walaalkay adar janaigamarkaad aragtaan waaduqosashaan ainu isuol dd qofna wa idima dheeqof binadam w waxaan kalo idileeya madaxweyne fiican doorta oo wadanka hogaamiya oo sharaf leh oo qabkii soomaaliyeed iyo wanaagii soomaaliyeed soo celiya waxa loo cararay wa hogaanbaa lalayaiim badan ma dhaliilayo hadda kuwa jooga laakiin waxaan leeyahay intaa kuwa ka dheereeya hadaad heli kartaan doorta weliba baarlamaanka somaaliyeed baan ku dhiirgelinayaa inaad axaalkuwa adagyahay u hiliyaummadda soomaaliyeed waxaa jira in la celiyey dhalinyaro badan oo soomaaliya rag badan oo soomaaliya in la celiyey oo xuduudaha laga celiyey soomaaliyana la geeyey ooad kulligiin wada aragteen kuwa badan oo kalebaa xabsiyada ku jira iyaguna way imaanayaanway idiin imaanayaaway soo socdaan sidaa daraaddeed dadka dhallinyarada ah waxaan ku gubaabinayaa anigoo a nin soomaaliyeed in inaan dhaqaalaha aada haysataan oo aad maraakiibta ku raacaysaan oo a diyaaradaha ku raacaysaan ku samaysta business kayriyoona gata kabihiinna baalasha dhismihiinna guryihiinna dhista laamiyadiinna xaaqa makhaayadihiinna ka shaqaysta dhulkii aad adinku lahaydeen tooga meeshan cidii timaadda waa la celinayaa way laabanaysaa waxayna ku laabanaysaa meeshay ka timid sidaa daraaddeed iyaan waalidiinta la dhibin iyaan deriska la dhibin iyaan qaraabada iyo xididka la dhibin nin walbaaba ha jooga meesha uu joogo ha la dego ninkii raranow deg kii meelu socdow garo dhulbaa alla kusiiyo dhulka ka shaqayso waxaan kaloo soo raacinayaa nimanka dhallinyarada oo soomaaliyeed oo had iyo jeer yidhaahda maxaa la yidhaahdaa ama ha noqdeen ama isqariny ama kuwa wax qarxinayo waxa weyan soomaalidu hub ma samaysato maalidu, maalidu eh, lacag badan mahayat adii laydiku haqayanaaybaaayaakuhaynla hadl hangu haqa dhaay soomaalinima loo baahay dadka soomaeed ha wada hadlo hana wada noolaado taasaaleeya waxaankaloon ku dhiirgelinayaa nimanka dowlad goboleedyada xukuma oo madaxweynayaasheeganayo waxaad maanta haysata beritahaysanmsberita god baad gelaysaa maantase waxbaad haysataa ummadda soomaaliyeed yaan la qaybinin midnimadooda iyo waysaljirkooda halaga shaqeeyo talena ha loo raadiyo dowlad goboleed waa dowlad qabiileed qabiila waanoo shaqayn waayey lix iyo labaatan sannadood baanu dagaalamaynaa oo hore iyo gadaal baanu dhaqaaqi weynay oo waxbarasho weynay oo dhaqaalo weynay oo magac weynay oo gabdhahayaga quruxda qoraha badnaa ay noqdeen hilfay leeyihiin oo dadka yagii wuxuu ku xariisan yahay xeryo qaxooti oo kuwii xamar joogay maalin walba waa la qarxinayaa oo ninkii shilan arkaaba wuxuu qowracayaa sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa xaybaddiinni soo ceshada midnimadiinni soo ceshada wadajirkeennii iyo walaalnimadeeni aan soo ceshanno intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamij yarihii daawadayaal anigoo deeqasoono ayaa idiin soo gudbinaya tan iyo intaanu ku kudmi doonno barnaamij midkan la mid ah waxaan idin leeyahay isma seegno